kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia. Si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu soo qaadan doonaa laba qodob. Waxay kala noqon doonaan qodobka koowaad, waxaad moodaa TPLF si ay wada hadallada lagu baaqayo inta muddada socday reer galbeedka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay gadaalka riixayeen ay u aqbalaan in ay xilligan qabsadeen. Qodob aad u adag oo ah in Asiyaas Afwerki uu faraha kala baxo waddanka Ethiopia una joojiyo dagaalka uu deegaanadooda ka wado, sidoo kaletana la caddeeyo dembiyadii uu deegaanada Tigreega ka galay. Waa qodob. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa kadib waddanka Ethiopia maalmo ay ka socdeen dibadbaxyo waaweyn oo isbarkaraa oo dhinaca diimaha orthodoxiska iyo sidoo kaleeto kan masiixiga, waxaa ka dhashay halkaasi arrimo iska hor imaada oo ciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo booliiska iyo dhinacyadaasi dhex maray. Taasina waa caqabad xilligan ka taagan waddanka Ethiopia. Labadaasi qodob ayaan soo qaadan doona. Qodobka koowaad ee aan ku horeynayna waxa uu yahay kan dibadbaxyada. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia waxaa ka dhacay dibadbaxyo laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeeshaan xaaladda guud ee waddanka, iyo weliba sidoo kale tan ay abuuraan xiisado dhibaato u keena dadka shacabka ee waddankaasi. Waxay dowladda federaalkii feejignaan dheeraada ku bixinaysaa maadaama toddobaadka soo socda la filayo in uu ka furmo magaalada Addis Ababa kulankii AU-da in ay amniga xasiliyaan. Sidoo kaleeto wadahadallo nabadeed ayaa la filayaa inay waddanka ka dhacaan. Dhammaan dhinacyada soo booqanaya ergeyga u dhowaan Maraykanku u soo magacaabay geeska Afrika, iyo sidoo kaleeto tallaabooyin ama bulshooyin kaleeto oo dhammaantood dabagalo hay-adaha xuquuqdhisa ka mid yihiin ba waxaa la doonayaa inay waddanka yimaadaan. Inta ka horreysa wadahadalladaas, dowladdu marka waxay doonaysaa in ay tusiso dhammaan dhinacyadaas imanaya nabadda iyo xasiloonida ka jirta waddankeeda, iyo dagaaladii la sheegayay inaysan waxba ka jirin inay tusiso amniga Addis Ababa iyo waddanka Ethiopiana uu yahay mid la isku halleyn karo. Si waxyaabahaasi oo dhan loo qariyo, ayay dhammaan dowladdu xilligan wax kasta oo xamaasad keeni kara ay ka soo horjeedaa. Laakiin dibadbaxyada halkaasi ka socda waa la xakameyn waayey, waana la celin waayey. Ciidamada booliska iyo dadka shacabka ayaa isku dhacay, waxaana dhacday in ciidamada booliska iyo dadka shacabka ay soo kala gaartay dhibaato. Magaalada Addis Ababa keliya ma ahee, deegaanka amxaarada sidaasi la mid ah waxaa ka dhacayay dibadbaxyo. Deegaano kaleeto ayaa iyadana dibadbaxyadani ka dhaceen. Dowladdu waxay sheegtay inaan loo dulqaadan doonin dibadbaxyada noocana ee ka socda waddanka Ethiopia. Waxay sheegtay in dad kaleeto oo ku soo hoos gabaday oo qalalaaso doonaya waddanka inay ka ridaan inay arrintan ka dambeeyaan. Goobaha cibaadada oo kuwa muslimiintu ay ku jiraan ayaa la dhibaateynaya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee golaha sare ee Islaamka ee waddanka Ethiopia deegaanka amxaarada ku yaala la burburiyey. Magaalada Addis Ababa lafteeda ayaa la soo sheegayaa in kaniisadaha qaarkood ay kuwa kaleeto burburinayaan. Waxaabaasi waa kuwa ku tusinaya marka dheelka iyo eelka hoos ka soo kacaya ee mar walba la doonayo in xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo xiisadaha jira lagu dhexgabiyo wax kaleeto. Marka la fiiriyo qodobadaas, waxa ugu weyn ee xilligan taagan ayaa waxa uu yahay carqaladayn la doonayo hanaanka nabadeed ee xilligan la umaamadayo in la carqaladeeyo, iyo qodobka kaleeto oo ah in maxaabiistii dhowaan la soo daayay weli la tusiyo inay halkeedii ay dhibaato iyagu abuurayaan, amaba in la sii daayo ay qalad ahayd, amaba ay xiisado ka dhalan karaan. Si guudna la iska hor keeno dadka shucuubta ah oo xiisado kaleeto hor loo dibadbaxya ah la abuuro, dad doonayay dibadbaxyadaas inay qayb ka noqdaan in la kiciyo iyagana oo markii hore ta cabsanay. Waxyaabahaasi oo dhani waa kuwo aan nabadda iyo xasiloonida waddanka Ethiopiana wanaagu haynin. Dadaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmedna liddi ku noqonaya, sidoo kaletana dhaqdhaqaaqyadan caalamiga ee hadda socda wadahadallada iyadana caqabad ku noqonay.
qodobkaas haddaan intaa kaga gudbo qodobka labaad oo ah TPLF iyo Eritrea dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay, waxa uu muujinayaa horta Debretsion Gebremichael, Getachew Reda iyo madax kareeto TPLF ayaa si wada jira waxay uga hadleen sida ay baahisay Dimitri Wayano warbaahinta TPLF inta badan ay wax ku qoraana. Waxa ay ku sheegeen in dagaalkii ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia siyaasa fawarka uu lugu weyn ku lahaa. Abiy Ahmed waxa uu leeshiyay taliye taliyaha siyaasa fawarka say hadalka u dhigeen ay ahayd inuu TPLF iyo Tigray uu ku laayo, wayna dhacday midaas iyada. Waxa uu Debretsion Gebremichael sheegay haddii nabad, xasilooni, wanaag, wadajir, midnimo Ethiopia la doonayo, in kaliya taliyaha siyaasa fawarki laga qabto, tacadiyadii deegaanka Tigrayga ka geysteena lagula xisaabtamo, dagaalka ilaa hadda waqooyiga ka wadana uu joojiyo, waa sida ay Dimitri Wayane baahisay. Waxaa kale oo Debretsion Gebremichael sheegay wadamada caalamka ee ku dadaalaya nabadda Ethiopia waxaa looga baahan yahay in inta ayna Ethiopia dhexdeeda iyo TPLF iyo xukuumadda Abiy Ahmed ku soo dhex noqonayna dhihin wada hadla siyaasa fawarki meel lagu hubsado oo meel laga saaro shacabka waddanka Ethiopia sida uu hadalka u dhig. Taasi waxay ku tusinaysaa in TPLF xilligan awooddooda ay soo geyn doonaan in waxba kama jiraan laga soo qaado wada xaajoodyadii iyo wada hadalladii Abiy Ahmed iyo dhexmara siyaasa fawarki, dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopiana laga dhex abuuro xiisad hor leh oo tii uu damiye Abiy Ahmed ee bilada nabadda uu ku qaatay dhinac kaleeto loo dhigo. Waxaa kaleeto ay doonayaan in cadaadiska nabadeed ee la wado qayb laga dhigo in Eritrea cunaqabatayna dheeraada la saaro. Saan ognahay intii dagaalka waqooyigu socday, saraakiil Eritrean oo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Eritrea waddanka ciidamada militariga waddanka Eritrea ka mid yahay ayaa cunaqabatayn la saaray. Mar kaleeto ayay taa iyada TPLF ku dadaalayaan. Getachew Reda oo sidoo kaleeto arrintan ka hadlayay warbixintiisana bogiisa Facebook iyo sidoo kaleeto Dimitri Wayane intaba lagu daabacay ayaa waxa uu sheegay in ay moodayeen siyaasa afwarki iyo Abiy Ahmed in shacabka Tigrayga ay wax ka qaban karaan. Waxaa kaleeto oo ay dagaalka u soo qaadeen buur waxay ogaayeen inaysan marna suurtagal noqon doonin in TPLF ama Tigray ay si caadi ah oo wanaagsan oo dowladnimo iyo nidaam leh intay ula dhaqmaan ayna wada joogi karin. Waxay ogaayeen shacabka Tigraygu mar uun inuu soo kici doono oo soo laaban doono. Taa iyagoo ka duulaya waxay isdhaheen baabi'iya, waana ta shacabkayaga loo gumaadaya, ayuu yidhi Getachew Reda. Arrintani waa mid muujinaysa dagaal horle oo ka dhex qarxay dhinacyadan. Waa mid muujinaysa caqabada iyo culays kale oo mar kaleeto yimaad, waxayna ku soo aadaysaa xilli la sheegayay in Eritrea dhaqdhaqaaqyo ka wada waqooyiga waddanka Ethiopia, gaar ahaan agagaarka Baadhama iyo sidoo kaleeto gobolladan galbeedka intaba. Laakiin looba joogi doono jawaabta Eritrea iyo sidoo kaleeto dowladda Ethiopia waxa ay arrimahan ka dhahdo intaba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.